barkayga midig waxa jooga lamaanaha caawa buugga wehel jacayl qoray Cabdisamad iyo waliba Nimco Cabdisamad wuxuu ahaa shakhsiyaadka caawa laba farxadood halkan isugu keenay iyo kumanaan kamid ah shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee bal dareenkaaga Sahan TV Cabdisamad la wadaag runtii caawa dareenkayga lama koobi karo laba farxadood baa ay kulmay buuggayga wehel jacayl oo aan caawa soo bandhigay iyaga calasadeeda qaaliga ah oo aan nolosha la midoobay marka farxadeeda lama koobi karo nin waxaan ahay wehelkiisa helay caawa Cabdisamad dad badan waxay isweydiinayaan buuggii jacaylka dadku u dhigtaagayeen oo madasha u imaadeen arrintan kale ee caawa adigu kaliga wehelkan aad soo bandhigto arrintan umada farxadan kaga dhigtay kaliga kadiska kaga dhigtay dad badan ma ogeyn arrintan adigu yaa kugu dhaliyay fikirkan runtii arrinta waxaan jeclaystay in meherkayga iyo muxuu ahaa bandhiga buuggaygu ay taariikhda ama diiwaanka taariikhda ay hal maalin wada galaan ka intii aan laba waqti kala dhigi lahaa waxaan doorbiday maadaama buuggii wehel jacayl soo qoray inaanan meesha tagin anigoo aan wehel wadan marka jacaylkayga waan muddo 4 sanadood xiriir soo wadnay buuggii hore hadiyad jacaylna iyadaan guddoonsiiyey ayaa caawa waqti nagu simay inaan buugga muxuu ahaa wehel jacaylna kala guddoono Nimco adigana ugu horeyn Sahan TV ku soo dhawow alxamdulillah wallahi ma sha Allah in badan way jirtaa arrinkaasi nin walba weyn waxa la gabadhu ma ka dambaysa kumanaanka kamid ah Cabdisamad singalka caawa madashaada ka soo qayb galay fariinta u diraysa maxayda nagu dayda waxa leeyahay muxuu ahaa singalka 10 ka barta lamaanayaasha oo ku dayda noloshana ka dhabeeya waliba xilliyada dhaxanta bishii 9aad ee nagu soo dhow ilaa xad dhaxanta muxuu ahaa bustaa wataan ka sameeysta